qofka ugu dambeeya ee geli doona jannada nabiga sallallahu alayhi wa sallam wuxuu inoo tilmaamay mata qaanaan qof ayaa laga soo saarayaa naarta kadibna waxaa la leeyahay waxay tahay jannada gal jannada ayuu aadayaa wuxuu u maleynayaa in jannada ay buuxsamatay oo guryaha jannada oo dhan la kala qaatay kadib ayaa waxaa la leeyahay waxay tahay wax dalbo waxyaabo badan ayuu dalbanayaa kadib ayaa ilaah subxaanahu wa tacaala u jawaabaya wuxuu ku leeyahay addoonkeygiyo adduunkeegiyo waxaas aad dalbatay oo dhan iyo toban jibaar oo adduunka ah ayaan ku siinayaa kadib ayaa addoonku yaabaya wuxuu leeyahay ilaahayow miyaad igu jeesjeesaysaa adigoo ah caalamiinta rabbigooda nebiga sallallahu calayhi wasallam oo sheekada sii sheegaya kadib buu qoslay saxaabadu way weydiiyeen waxay ku dhaheen waxay tahay waa maxay sababtaad u qoslaysid wuxuu yidhi waxay tahay waxaan ku qoslayaa qosolka ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu adoonkiisa uu ku dhaho miyaad igu jeesjeesaysaa adigoo ah caalamiinta rabbigooda kadib ayaa ilaah subxaanahu wa tacaala adoonkiisa u jawaabaya wuxuu ku leeyahay adoonkeygiyow ma kuugu jeesjeesooye laakiin aniga wax walba aan rabo waan samayn karaa ilaahayow dhammaan nagu kulmi jannadaada.